kulanti wanaagsan daawada yaal waabaga suldaanka tv iyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn maamulka tigreega oo 7 maalmood u qabtay ra'iisul wasaaraha Itoobiya 7 maalmood ku fuli heshiiskii aan wada galnay haddii fuli weysana waxaan ka jawaabi doonaa go'aankeena ku saabsan jiritaanka Itoobiya warbixin lama filaan ah oo ka soo baxday maamulka TPLF iyo farriin loo diray dawladda Itoobiya loogu qabtay muddo kooban inay uga jawaabto ayaan ku soo gudbi doonaa dagaalkii qoro lugood oo xoogeystay ciidamo xoogan oo la soo dhoobay furmaha dagaalka Soomaaliland oo baabuur ku daad gureynaysa ciidamada maleeshiyaad oo la geynayo furmaha dagaalka qoro lugood iyo sidoo kale deegaanadii lagu dagaalamay xaaladu waa sidee hadaba maamulka SSC qaatumo oo sidoo kale fariin diray iyo madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay dagaalkaas ayaan ku soo gudbi doonaa beesha habar jecelo ku dhawaaqay dagaalka inay sii wadi doonaan iyo sidoo kale in dagaalka iyo doorashada labada gacmood ku wadi doonaan warbixin kale ku saabsan warka soo baxay beesha habar jecelo ayaan ku soo gudbi doonaa taliyaha waa taliyaal ciidan iyo saraakiil loo xiray kiiskii degmada hodan ka taagnaa iyo burburinta dhulka danta guud warbixin kale ku saabsan ayaan muqaalkan ku faahfaahi doonaa qodobadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan daawadayaal gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan xaalka waddanka Itoobiya ayaan ku bilaabayna deedna waxaan ku xiji doonaa qorolugud Muqdisho nimaad doona maamulka TPLF ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ay ku sheegeen inay uga jawaabayaan fariin aba heshiis horay ay u wada galeen Soomaaliland iyo sidoo kale Tigreego arrintaas waxay ku sheegeen inay tahay go'aan ay uga jawaabayaan fariintoodii hore iyo sidoo kale inay muddo u qabtaan dawladda Itoobiya si ay uga jawaabaan heshiiskii la galay shuruudihii ku saabsanaa qodobada heshiiska iyo waxa uga qorsheysan dawladda Itoobiya waliba hal todobaad ayay u qabteen haddii dawladda Itoobiya uga jawaabi weyso inay go'aan qaadan doonaan arrintaasi waa arrin culayskeed leh marka dhinaca kale laga eego sababta ay tahay waxaan ku sheegnay wararkeena hore Tigreego go'aanada ay damacsan yihiin inuusan wada jir ahayn midnimada Itoobiya inuusan ahayn calankii laga mamnuucay gobolka Tigreega Itoobiya astaantii calanka laga mamnuucay yacni wax walba dawladda federaalka ka dhaxeeyay oo lagu mideysnaa ayaa laga mamnuucay guud ahaanba xuduudaha waxay geen ciidamo xoogan waxay sidoo kale wadahadal loo furay hoggaamiyeyaashu is heystay oo garabna abii uu jiray garabna uu ka soo horjeeday sida Gateej Wareeda iyo sidoo kale Dabrasiyon Gabre Makaahid warbixinta marka lagu daabacay bogga lagu magacaabo Addis Standard ee ka soo baxa dalka Itoobiya gaar ahaan magaalada Addis Ababa warbixintaas waxaa lagu sheegay in Tigreegu go'aankan ay qaateen kuna baaqeen in si buuxda markaasi loo dhaqangeliyo muddo toddobaad heshiiskii Pretoria maadaama sanad guuradii labaad la joogay iminka ballanqaadkii abi iyo heshiiskii la saxeexana hal qodob uusan ka fulin haba yaraatee waxay sidoo kale ku sheegeen in laba sano kadib in xabada la joojiyo mooyaane qodob kale dhaqangala uusan jirin haba yaraatee laakiin hadda labadii sano ay dhashay kadib in 7 maalmood loo qabtay dawladda Itoobiya iyadoo la xusay laba sano guurada ka soo barkaasi wareegatay heshiiskii dalka South Africa ee TPLF iyo dawladda Itoobiya waxay sheegeen in qodobada aasaasiga ah ay yihiin kuwa markaasi la daboolin inkastoo dhinaca dagaalka oo kaliya guul laga gaaray oo xaba joojin ee markaasi la sameeyay qayb ka mid a adeegyadii Tigreega weli ay maqan yihiin xisbigu waxa uu sheegayaa in qayb ka mid a dhulka Tigreega sidoo kale weli ay ku jiraan la heestayaal iyo in dadka deegaanka barakacay weli ay ku maqan yihiin bannaanka sidaa daraaddeed aysan sax ahayn taasay ku sheegeen inay ku nool yihiin qaxooti teendhooyin duuga dadka qaarkood inay ka gudbeen xuduudaha Itoobiya dalalka diriska ay galeen qaarkood ay qaxooti ku yihiin dalalka dunida sidaasna waxay ku sheegeen inaan la dulqaadan karin oo aan la aqbali karin abiina maanta inuu duulaan ku yahay dad kale kooxda DPLF ayaa markaasi dib u dhacan ku yimid fulinta heshiiskan ku sheegay inay sabab u tahay dawladda dhexe Itoobiya oo guud ahaanba iska ignore garaysay
كلا قيب سنان قدها أه أو كلا حجرتا صف كيدا إيا سدو كلا لأنت عدادس عالمية أو كفلان أوروركو وحو سدو كلا كعصدي هول وده ندا عالميقة أه إيا دونيدو إناي مركاسي أرنتاس أودغا نقلادان سيدا أيو أس أي أيو إيقاد ميدوغا أفريكا قرامدا ميدوبي إيا عيد والبا oo arintan la ogeysiiyay markii heshiiskan la galayay taas ay ku sheegeen in aysan dhagaha ka furaysan doonin go'aanada la gaarayna ay noqon doonaan go'aan dhaba oo dadka iyo deegaanka wax u tari doona sida ay ku dhawaaqeen weeyaan arintaas ayaa u muuqata mid kale culayskeeda la dhinaca kale marka laga fiiriyo waxana sidoo kale soo baxaya fariimo iyo sidoo kale warbixino ku saabsan ajendayaasha qaar inaan markaasi la aqbali karin wixii ku soo kordhay dawadayaal qodobkaas dibaanka faafahi doona waxaan eegaynaa qoraal lugud ee deegaanada lagu dagaalamay Soomaaliland iyo qaatumo dagaalkii u dhixay dawadayaal dagaalku waxa laga cabsii qaba in kasto maanta aysan xabad dhicin laakiin saasanta muqata iyo ififaalaha iyo gurmadii labada dhinac ka imaanaya iyo baabuurta lagu daadgureen iyo wiilasha marka la qiimeeyo yaacni dagaalku wili fara kama qodna waxaan saas u leeyahay saasanta muqata weeyaan nabad in la helo dadkana muhiim ay u tahay deegaankana muhiim ay u tahay laakin beelihii dagaalamay qayb ka mid ah waxay ku dhawaaqeen in dagaalkay sii wadi doonaan wax haba joojina aba nabadgelya aba go'aanayna gaari doonin arrimahaasi waa arrimo naxdin leh marka dhinaca kale laga fiiriyo waliba madal ay joogan cuqaashii odayaashii dhaqanka salaadiintii iyo cid walba oo ka soo jeeda dadkan labada dhinac ee dagaalamay ayaa ku dhawaaqaya warkaas muqaalkan yar oo sikema halka daqiiqo ah bal ila daawada waa beesha habar jiclo oo kamida dadka dagaalamayay oo ku dhawaaqay go'aankan in yaani ay gacantooda ku caanmaali doonaan qabadi bishii November 2024 waxa shir degdeg ah isugu yimid salaadiinta iyo gudida iyo uqaasha wax garadka beelaha habar jiclo shirkaas oo laga arisanayay walaad soo noqnoqotay ee ka taagan deegaanka qorluug waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran qodobka koowaad dhulbahante iyo xuufadiisa in badan ayaanu ugu baaqnay nabad waana u cuntami weyday maanta waxaanu idinla qaadanay colaadaa jeclaateed laba waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan habar jeclo gudo iyo dabadda inay iska celiyaan ciddii ku soo gudubta naftooda maalkooda iyo deegaankooda saddex shacabka reer Soomaaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay gacanna dalka ku difaacaan gacanna ay ku codeeyaan afar qodobka afraad ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee sharafta leh waxaanu leenahay garabkiinna ayaanu taagannahay waxaanaynu u midaysannahay difaaca dalka iyo badbaadinta qaranka Soomaaliland shan waxaanu soo dhaweynaynaa dhammaan beelaha reer Soomaaliland ee u diyaar garoobay difaaca dalkooda iyo dadkooda mar labaad waxaan ugu baaqaynaa shacabka beesha habar jeclo inay iska celiyaan ciddii soo doonata weeye waa beesha habar jeclo daawadeel muuqaalkan saad ka arkaysaan oo ku dhawaaqaya dagaal yacni dagaal in lagu dhawaaqo weliba madal ay fadhiyaan nabadoonnadii iyo salaadiintii wax qurux badan maaha marka dhinaca kale laga fiiriyo weliba markuu iyo dagaal sokeeye dad wada dhashay wada deegaana wada dirisa ilmo abtiya ilmo eedaya ilmo habari kale ah wax qurux badan ma ahan sida xaqiiqda laakiin hadda marka la fiiriyo gurmadyada labada dhinac iyo sidoo kale yacni dhinaca burco iyo deegaanada kale gobolka Togdheer waxaa la leeyahay ku dhawaad dhowr boqol oo wiil oo askariyo cabaysan oo ciidan militariya kuwa booliisa kuwa nabadsugida kuwa maleeshiya isugu jira ayaa lasoo ururiya lasoo qaad waa dhinaca Soomaaliland waxaa la keenay goobihii lagu dagaalamay oo ciidanka habar jeclay ciidanka Soomaaliland ay joogeen dhinaca ICC qaatumo sidaasoo kale laascaanood ilaa iyo sidoo kale sanaag ayaa laga yimid oo gurmadyo xoogana soo galay iyaguna waxay joogan goobtii dagaalku ka dhacay meelan ka fogeyn
labada ciidan waa isku muuqdaan marka waxba isku ma jiraan kaliya in qoraga la isku hayo xabada laga rida dhimano kali meel marka nabadoonadii salaadiintii culimaadiinka ay ku dhawaaqeen dagaal kulli meel qabow ma ahan waa sida xaqiiqda meel nabad laga rabana way adag tahay in nabad laga helo hor waxaan u sheegnay dagaalkan siyaasad inay ku lifaaqanta waana xaqiiqo way ku lifaaqanta sababtu ay tahay sida hadda qorshuhu yahay iyo dagaalkan qaabku ku bilowday iyo ajendihiisa iyo ujeedkiisa ba waxa suuragal ah in wiji kale u yeelan karo birka maalin dhimashadu way sii korortay sababtu ay tahay dad dhaawacan looga cisbitaalada ayaa geeriyooda oo dhintay soddon iyo dhowr ayay sii cagacagaynaysaa meel marka soddon iyo dhowr wiil ay ku dhimato labada dhinaca waxay u baahan tahay gacan caadila madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud mar uu ka hadlay maanta fadhiga baarlamaanka wuxuu ugu baaqay xabadda in la joojiyo dagaalkaas in la qaboojiyo wuxuu sidoo kale ku sheegay dhibkii horey u dhacay inagoo og inaan ku darin mid kale oo ka xanuun badan kii taasna ay ka dhigan tahay mid suurtagal ka dhigaysa in la heli karo gacan saddexaad oo caadila madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in go-aanka la gaarayo uu noqon doono go-aan dhaba haddii aan go-aan dhaba la gaarinna in doodda ay ku biyashaba doonto in markaasi dadka degan labada gobol ee iska soo horjeeda diriska ah in markaasi dagaal uusan nabad markaasi dhali doonin laakiin loo baahan yahay bal in la qiimeeyo sidii nabad lagu heli lahaa nabaddu waa muhiim dadkaas wada degan wada dhashay isdhalay inkastoo horey u dagaalameen laakiin waxaan ognahay dagaalkii hore khasaarihii ka dhashay boqolaal wiil ayaa ku dhintay boqolaal ayaa maxaabiisan loo kala heystaa sidoo kale boqolaal ayaa ku dhaawacmay ku cuuriyaamay oo hadda gablan hooyooyin ayaa ku gablamay caruur ayaa ku agoontoobay gabdha ayaa asay loo saaray iyo wax qurux badan maa sida xaqiiqda waaye wixii ku soo korra wararkaas dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal maantana gacan nabadeed ayaa muhiima ee gacan colaadeed muhiima waaye dhinaca kalean eegayna muqdisho sidoo kale dagaal ayaa ka dhacay degmada hodan ee gobolka banaadir taliyaha waafiyeenka ciidanka booliiska soomaaliya waa ka hadlay laakiin waxaa xabsiga la dhigay taliyaal ciidan saraakiil iyo shaqsiyaad maleeshiyaad ah oo lagu sheegay inay dagaalka markaasi hurinayeen taliska ciidanka booliiska soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dagaalkan ka dhacay xaafado ku dhowdhow ex control afgooye magaalada muqdisho kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac labadaba afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliya cabdifataax xasan aadan oo shir jaraa'id qabta ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan ay soo qaadeen ciidamo abaabulan oo habeeleed u abaabulan weliba wuxuuna tilmaamay inay beegsadeen ciidamo booliisa oo howlgal wada furisa ka waday ciidanka booliiska soomaaliya oo muhiimad siinaya nolol wadaagga bulshada soomaaliyeed oo gacan siinaya maamulka degmada si loo bixiyo wadooyin ayaa waxaa soo weeraray koox gaara oo hubaysan kuwaas oo shaqadii qaranka loo hayay ka hor yimid ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliya wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in la soo saaray askar iyo saraakiil ku eedaysan lana soo qabtay dhacdadan kuwaas oo ku tilmaamay in la horgeyn doono maxkamad waxaa la soo qabtay 12 maxbuus oo ku xiran saldhigga degmada hodan oo la rabo 24 saac gudahood in la horgeeyo maxkamad ayuu sidoo kale yiri waxaa kaloo sii raaciyey waxaa la yaab noqotay in 2024 lagu jiro shaqsiyaad ciidanka ka tirsan ay ku fakaraan abay ku fikiraan inay isurisaa ku sameeyaan shaqadii dowlad xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa hadda ah mid degan inkastoo ay weli ku sugan yihiin ciidamada ammaanka oo weli ka wada howlgallo burburin xaafadahan mid ka mid a dadka deegaanka oo sii hadlay ayaa waxa uu markaasi ka warbixiyey xaaladda waxaana uu sheegay inay isku dhici doonaan cid kastoo isku dayda arrintan taasoo ku hanjabay dagaal iyo sidoo kale haddii la isku dayo tallaabooyinkaasi in laga jawaabi doono wixii ku soo kordha wararkaas daawadayaal dibaan ka faahfaahin doonaa oo wararkeena dabaan ku eegi doonaa inala jooga oo ku soo biiray suldaanka t v muuqaaladan sheergareeya oo gaarsiiya dadka soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada wararka iyo sidoo kale xaalka waddankeena qaybtaana halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa nabadgelyo.